dowladda maraykanka ayaa soo saartay go'aan muddada loogu kordhiyay dadka soomaalida ee sida sharcidaradaah ku jooga dalkaasi kuwaasoo inta lagu jiro muddo kordhintaasi aan loo mastaafurin doonin soomaaliya go'aankan ka soo baxay xogayaha amniga gudaha ee dalka maraykanka ayaa lagu sheegay in dadka soomaalidaah aan sharciga ku lahayn maraykanka ay sii joogi karaan muddo siddeed iyo toban bilood a iyadoo maraykanku sheegay in sababta uu tallaabadaasi u qaaday ay la xidhiidho duruufaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka taagan xilligan dalka soomaaliya sidaasi darteedna aan dadka sharci darada ku jooga maraykanka loo mastaafurin karin soomaaliya dad soomaaliya oo tiradoodu dhan tahay afar boqol iyo soddon qof ayaa hadda ku jira liiska dadka u diyaarka a in la mastaafuriyo kuwaasoo maraykanka sii joogi doonaa muddo kale oo dheeraad a oo ah sannad iyo lix bilood halkaas sidoo kalena ay fursadanka faa'iidaysan doonaan ilaa laba kun iyo labo boqol oo qof oo si sharci daraa u joogay gudaha dalka maraykanka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maraykanka oo ka soo jeeda xisbiga dimuqraadiga ee hadda taleda haya ayaa bishii disembar ee sanadkii dhammaaday waxay xukuumadda madaxweyne baydhen ugu baaqeen in la xakiyo dadka soomaalida ee dalkooda loo mastaafurinaya maadaama soomaaliya ay ka taagan yihiin dhibaatooyin bini'aadaminimo xasilooni darro iyo duruufo kale oo aan wakhtigan saamaxaynin in dadkaasi loo mastaafuriyo dalkoodii dowladda maraykanka ayaa sanadadii u dambeeyey dad badan oo soomaaliya soo mastaafurisay iyadoo wakhtiganna ay maraykanka joogaan dad kale oo lagu daray liiska dadka la mastaafurinayo balse go'aankan cusub ee hadda soo baxay ayaa dadkaasi lasoo mastaafurin lahaa fursadu siinaya